waxyaabaha ugu foosha xun ee nolosha nagu haysta waxaa ka mid ah goortii aan qof ku aragna ceeb waxaan u sheegnaa dhammaan kuwa hareere jooga balse isaga uma sheegno si uu wax iskaga bedelo mana u qarinno walaalkeena muslimka ah ceebtiisa akhlaaqduna waa waxyaabaha ugu badan ee ku caawiya goortii aad maqan tahay muuqaalka sare ee dadka yuusan ku kadin sababtoo ah biyaha badduba marka kor laga fiirinayo way qurxoon yihiin marka la dhadhamiyana way dhanaan yihiin waxaa jira dad haddii aan ula dhaqmi lahayn sidooda oo kale mar hore ka bixi lahaa nolosheena laakiin waxaana isku keen haya ayaa ah akhlaaqdeenna oo kala duwan haddaba ha ku dayan qofka xun ee ka wanaagsanow dadka waxaa ka mid a ruux ku arka midka ugu fiican dad kalena waxaa ka mid a ruux ku arka inaadan waxba ahayn ilaahay subxaanahu wa tacaala kuuma abuurin inaad ahaato aragtida kan ama kaas ee ilaahay wuxuu ku abuuray inaad ahaato adoon saalix ah ee yaysan ku saamaynin hadallada dadka ducafada ah ha ka fikirin mustaqbalka waxaad qaban lahayd sababtoo ah nebiyaduba arri bay raaceen kadibna ummad bay hoggaamiyeen ha ku noqon caasi waalidka sababtoo ah adigaba mar baad noqon doontaa waalid shardi ama waajib ma ahan inaad noqoto qof weyn si aad u noqoto qof xigmad badan meeqaa qof oo yar ayay xigmaddu biyaha camal uga socotaa meeqaa qof oo weynna aanan wax xigmad ah keeni karin qof walba oo xariir ama dahab ku labisan macnaheedu ma ahan inuu qofkaas amiir ama boqor yahay qof walbana oo sariir la'aan seexdo macnaheedu ma ahan inuu qofkaas faqiir yahay ha noqon sida dahabka qurxoon ama iftiinka shidan dadka hortooda ee noqon sida jawharta ahaatay moolasha dhulka dhexdiisa aanadna helaynin ilaa kan u dhibtooda darteeda haddii aad doonto guur ha raadin gabar aad guursato uun laakiin raadi nin rag ah sababtoo ah ninka ragga ah guriguu joogaa gabar laga helaa ha isdhihin qofka aamusan waa jaahil meeqa aamusnaabaa markay hadleen qalbiyadu ay qashuuceen ha noqon sida sigaarka oo kale sababtoo ah sigaarku lacag baa laga bixiyaa marka loo baahdo marka lagu danaysana kabtaa lagu damiyaa